waxaa xaqiiqa ah markaad maqasho saacad inuu kuu soo dhacayo magacan ah Rolex. Haddaba sidoo wiil yar oo agoon iyo rashi ah u dhisay mid ka mid ah shirkadaha saacada ugu magac weyn sidoo kalena ugu caansan caalamkan oo dhan qiyaas ahaan gaaraysa 10 bilyan waqtigan aan joogno. Sidoo kale waa maxay siraac u qarsan kambanigan in ilaa maanta la ogeyn iyo mideeda kale waa maxay sirta ka dambeysay inay saacadan sidan oo dhan u qaalisanaato. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku ogaanaynaa wax walba oo rabtay inaad ku ogaato shirkadda Rolex iyo waliba bilowgii aad ka hayso martay. Fadlan isku day inaad la socoto ilaa dhamaadka muuqaalka si aan wax badan isku fahanno. haddaba qisada Rolex waxay ku bilaabanaysaa ninkan oo lagu magacaabo Hans Wilsdorf kaas oo u dhashay wadanka Jarmalka gaar ahaan Colombek taariikhdu markay 22 Maaj 1881 waxaana dhalay labadan waalid oo lagu kala magacaabo Anna iyo Johann Wilsdorf waxa uu ahaa wiilka labaad saddex ciyaal oo dhaleen labada waalid waxay ahaataba Hans waxa uu ka soo jeeday qoys ganacsigooda si fiican u kala socdo ganacsigaas oo awgood uga tagay oo ahaa iibinta biraha macdanta halkaas oo ay ku noolaayeen asagii qoyskiisuba nolol qurux badan sidoo kalena ah nolosha dhexdhexaadka ee wadankaas laakiin nasiib xumo noloshaas quruxda badan ma aysan noqonin mid sii socota Hans markii uu galay da'da 12 waxa dhacday in hooyadii xanuun ku soo boodo taas oo ugu dambeyn u dhimatay xanuunkii intaas oo kaliya maaha isla bilooyin kadib dhimashada hooyadii waxa dhacday inuu sidoo kale aabiyina geeriyoodo isla bilooyin gudaheed Hans waxa uu ka yimaaday nolosha laba waalid oo jecel asagoona ugu dambeyntii noqday agoon iyo rajay haddaba xilkoodii waxa qaaday sidoo kalena la wareegay adeerkood kaas oo hantidii ay lahaayeen u iibiyay sidoo kalena ku geeyay waxbarasho asagoo saddexdoodiiba geeyay boarding lagu magacaabo Ernest Coburg sida muuqatayna Hans horaantii buu ka soo horjeeday go'aankan adeerkii sidaas ay tahayna wada kale uma banaaneen aan ka inuu diiradda saaro iskuulkiisa oo kaliya waxay ahaataba Hans waxa uu jeclaa wax akhrinta sidoo kalena maadooyinku si fiican u bartay waxay ahaayeen xisaabta iyo sidoo kale luqadaha halkaas uu ugu dambeyn ku bartay luqadda Ingiriiska iyo Faransiiska maadaama uu aad u daneynayay inuu safro waxa uu ogaa inuu luqadahan u baahanayo kuwaas oo ugu dambeyntii door muhiim ah ka ciyaaray guushiisa haddaba waqtigii lagu guda jiray iskuulkiisa waxay saaxiibeen wiil u dhashay dalka Switzerland kaas oo uga sheekeyn jiray magaalada uu ku dhashay La Chaux-de-Fonds magaaladan oo aad loogu yaqaan sidoo kalena taariikh weyn ku lahayd sameynta saacadaha Hansna magaaladan aad ayay u soo jeedatay haddaba Hans markuu gaaray da'da 19 waxa uu ka soo tagay boardingkiisii ku yaalay dalka Jarmalka asagoona soo aaday Geneva Switzerland halkaas oo ugu dambeyn ka shaqo bilaabay shaqadiisii ugu horeysay asagoona u shaqeeyay shirkad suuq geysa luulka haddaba shirkadan ayaa shirkad soo iibsata luulka noocyadiisa kala duwan ayagoo ku soo iibsanaya qiimo jaban kadibna ku labeeyinaya qiimo kii hore ka wanaagsan marka loo eego da'diisana lacagta uu ka qaadan jiray waxay ahayd mid aad ugu filan maalin maalmaha kamid waxa uu warqad ka helay saaxiibkiis kaas oo u soo bandhigay shaqo ugu shaqeynaya company lagu magacaabo Conto Cartel haddaba company-gan ayaa ah mid kamid ah kambaniyada ugu waaweyn waqtigaas sidoo kalena soo saari jiray saacadihii waqtigaas ugu tayada badnaa haddaba saacadaha ay soo saari jireen waxaa ka mid ah kuwa ay ayagu sameeyeen bilow ilaa dhamaad taasoo dhanka kale marka laga eego Hans uga dhigneed fursad weyn oo uu ku fahmi karo sidoo kalena uu ku baran karo sida ay u shaqeeyaan saacaduhu midda xusida mudan ayaa inuu company-gan ku yaalay La Chaux-de-Fonds waa isla goobtii uu Hans daneyn jiray inuu weligii aado inkastoo company-gan soo saaray luulka uu uga lacag badnaa marka loo eego company-ga saacadaha laakiin Hans middan ma ayna joojinin oo waxa uu aad u daneynayay ganacsiga saacadaha haddaba taariikhdu markay 1900 waxa uu soo wareegay La Chaux-de-Fonds halkaas oo ugu dambeyn ka shaqo bilaabay haddaba intii lagu guda jiray waqtigaas waxa uu aad u bartay sidoo kalena uu ku takhasusay sameynta saacadaha bilow ilaa dhamaad ugu dambeynna waqtigiisa halkaas ayuu ku soo ilaaday asagoona u soo wareegay wadanka Ingiriiska gaar ahaan caasimadiisa London halkaas uu ka shaqo bilaabay shirkad kale oo caalami ah sidoo kalena soo saartay saacado tayo leh asagoona kursi muhiim ugu fadhiistay shirkadan sidoo kalena door muhiim ah ka qaatay asagoona u soo xareeyay macaamiil badan haddaba intii lagu guda jiray labadii sano uu ka shaqeynayay halkaas waxa ku soo dhacday fikrad ah in la gaadhay waqtigii uu aasaasan lahaa shirkad qaas ah sidoo kalena soo saartay saacadaha asagoona ku kalsoonaa aqoontiisan xeelka dheer uu leeyahay saacadaha sidoo kale intii lagu guda jiray waqtigaas wuxuu la kulmay xaaskiisa mustaqbalka taasoo lagu magacaabi jiray Florence Francis ayagoona ugu dambeyntii aqal galay taariikhdu markay 1905 Hans waxa uu qalinka ku dugay inuu aasaasay company-giisa saacadaha laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd lacagta uu haystay inaysan ku filnayn
inuu ku aasaasay kambani. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday inay wada fadhiistaan walaalkii ka weyn kaasoo lagu magacaabo Alfred Davies ayagoona ka wada hadlay nolosha iyo halka ay wax marinayaan. Haddaba Hans ayaa isla markiiba u sheegay walaalkii qorshihiisa iyo inuu rabo inuu aasaaso kambani soo saara saacadaha. Nasiib wanaagna maadaama uu Davies haystay lacagtiina waxa uu ku raacay go'aanka walaalkii kalsooni uu ku qabay darteed. Halkaasuuna ugu dambeyn ku darsaday sheer asagoona buuxiyay lacagtii dhibnayd ayagoona sidii ku aasaasay kambanigii kaasoo ugu magac dareen Wilsdorf and Davies Limited. Waxa kale oo heshiis la galeen kambani kale oo soo saari jiray saacadaha kaasoo lagu magacaabo Hermann Elgar kaasoo ku yaala Switzerland. Waxay bilaabeen inay u kala dhoofiyaan saacadooga Switzerland sidoo kalena ay u dhoofiyaan Ingiriiska si ay halkaas ugu iibiyaan. Haddaba hal dhibaato ayaa jirtay. dhibaatadaas oo ahayd in saacadaha gacantu aysan caan u hayn sida ay maanta u yihiin oo kale oo kaliya waxa la isticmaali jiray saacadaha jeebka lagu qaato oo saacadaha gacanta waxa isticmaali jiray oo kaliya dumarka weliba ayagoo u isticmaali jiray qaab isqurxin ah iyo sidoo kale gacan gashi. haddaba Hansna middan gebi ahaan buu ka soo horjeeday iyo in la isticmaalo saacadahan jeebkaba asagoona maruu aragtidiisa ka hadlay yidhi haddaan ka hadla aragtidayda saacadahan jeebka gebi ahaanba waxaa kala wareegi doona saacadaha lagu xidha gacanta laakiin kaliya waxay u baahan yihiin in tayadooda la sarraysiiyo oo saacadaha gacanta waagaas tayadooda ma sarreyn. haddaba Hans dad badan ayaa kaga soo horjeedsaday arrintaas laakiin waxaasoo dhan dheg ma uusan u dhigin asagoona xoogga saaray sidii u soo saari lahaa saacadahaas gacanta sidoo kalena wadamo badan ugu safray sidoo uu ula kulmi lahaa saacad sameeyayaal badan si uu si xeel dheer ugu barto samaynta saacadaha noocaasa. halkaasuuna ugu dambeyn si tartiib ku sameeyay saacada gacmeed tayo sare leh. intaasoo kaliya maaha sidoo kale Hans waxa uu ogaaday si uu suuqyada caalamka oo dhan u qabsado inay lagama maarmaan tahay inuu baraandigiisu noqdo mid la yaqaano sidoo kalena leh magac la xasuusan karo. haddaba waxaa la gaaray waqtigii Hans bedeli lahaa magacii hore sidoo kalena uu ku bedeli lahaa magac heer sare ah la qaban karo sidoo kalena si fudud uu qof walba ku xasuusan karo qofkaasi luuqadu dooniba ku hadlay. haddaba Hans waxa waqti badan ku bixiyay sidii uu heli lahaa magacaas ugu dambeynna raadin badan magaca Rolex ayaa meeshaas ku dhashay maadaama uu hubayna inuu magacan u qalmo shirkadiisa isla markiiba shirkadii waxa uu ka bedelay magacii hore asagoona ku diiwaan galiyay magacan ah Rolex. isla sanadadii xigayba Rolex waxay caan ku noqotay soo saaridda saacad gacmeed tayo sare leh guud ahaan dadkii maalqabeennada iyo dadkii magaca lahaaba waxa ay bilaabeen inay xidhaan saacadii Rolex tahay laakiin nasiib xumo intii lagu guda jiray waqtigaas waxa qarxay dagaalkii koowaad ee dunida kaasoo sababsaday xidhidda ganacsiyo badan iyo sidoo kale in ganacsidii waaweynaa lagu soo oogo canshuuran caqligal ahayn canshuurtaasoo gaadhaysay 33% dhammaan ganacsidii ku diiwaan gashanaa Ingiriiska sidoo kalena alaabahooda soo dhoofsan jiray. middanna caqabad weyn ayay ku noqotay Hans asagoona ugu dambeyntii go'aansaday inuu gebi ahaanba kambanigiisii ka soo raray Ingiriiska asagoona u soo raray Bienne Switzerland si uu canshuurtaas xaddaafka kambanigiisa uga fogeeyo. sidoo kale sababta kale ku kaliftay inuu ka soo guuro waxay ahayd maadaama ay Jarmalka iyo Ingiriisku cadow isku hayeen. dadka Ingiriiska waxay bilaabeen inay nacayb u qaadaan dadkii Jarmalka maadaama uu Hans aslaantiisa Jarmal ahaa sidoo kalena uu magac Jarmal watay waxaa bilaabatay in ilgooniya lagu soo fiiriyo taasoona kaliftay inuu si degdeg ah meeshaas uga soo guuro. 10 sano kadib aasaasidii shirkadiisana waxa uu sameeyay loogadan. sidoo kale 1919 waxa uu xafiiskii weynaa ka soo raray magaalada Bienne asagoona u soo raray Geneva halkaas uuna ilaa maanta ka dhisan yahay. haddaba waa meesha uu Hans dhammaan awoodiisa isugu geeyay asaga iyo weliba tiimkiisu sidii ay u soo saari lahaayeen saacad gacmeedyaal tayo sare leh. sidii ayaana dhacday 1926 Rolex waxay soo saartay model cusub kaasoo gebi ahaanba bedelay casriga saacadaha waana markii ay soo saareen saacad lagu magacaabo Rolex Oyster taasoo noqotay saacadii ugu horeysay ee waterproof ah. waxay haataba Hans uu ogaa talaabadan inay noqon doonto talaabadii gebi ahaanba bedeli lahayd kambanigiisa sidoo kale uu ogaa noocan saacadeed inay indho badan soo jiidan doonto laakiin wuxuu go'aansaday inuu la sugo waqtigii ku habboonaa sidoo kalena uu adduun weynaha u soo bandhigi lahaa. isla 1926 Hans waxa uu maqlay haweeney lagu magacaabo Mercedes Galatzy taasoo ka soo jeeday wadanka Ingiriiska. haweeneydan oo sheegatay inay awood u leedahay inay dabaal ugu kala gudbi karto waadi weyn oo u dhaxeeya wadanka Faransiiska iyo Ingiriiska. waadigan oo ahaa 20 mayl. marka dad badan ma aynan aaminin haweeneydan iyo hadalkeeda oo waxay rabeen inay indhahooda hortooda ku samayso meeshiina ay ka soo qayb galeen kumanaan qof. haddaba Hans halkan wuxuu ka arkay fursad aad u weyn sidoo kalena fursadii uu ku soo bandhigi lahaa saacadiisa biyaha celisa asagoona haweeneydii ku qanciyay inay xidhato saacad weliba asagoo qoorteeda ugu xidhay. waxay haataba saacado badan oo biyihii ku jirtay waxay awood
awood weyday inay dhammaystirto safarkeedii biyaha oo aad u qaboobaa darteed sow tijaabadaas ma noqonin mid guulaysata laakiin Rollex iyo tijaabadeedii ayaa noqotay mid guulaysata sidoo kalena indhaha caalamka oo dhan qabsata Hannesna fursadii ma uusan beer darayn asagoona xayisiimaha bogga hore ku soo daabacay dhacdadii meeshaas ka dhacday taasoona Rollex ka dhigtay in adduun weynaha oo dhan laga aqoonsado intaasoo kaliya maaha Hannes xitaa waxa uu sameeyey inay meelaha ay dadku u soo dalxiisaan sidoo kalena ay u soo daawasho tagaan uu saacadiisa ku soo bandhigo asagoo weliba saacadiisa ku dhex ridaya dhalooyinka biyaha ee malayga lagu xanaaneeyo si ay dadka meeshaas u soo daawasho taga ay u arkaan haddaba suuqgeyntiisii maskaxda lahayd waxay ugu shaqaysay sidii uu rabay asagoona dadkii oo dhan maskaxda ka qabsaday asagoona maruu ka hadlay yidhi si aad u samayso kambani guulaysta keliya waxaad u baahan tahay suuqgeyn weyn asagoona sidaas sameeyey sidoo kalena heshiis la galay dadkii ugu caansanaa wakhtigaas si ay ugu xayisiiyaan saacadihiisa 1945 sidoo kale waxa uu soo saaray saacaddii ugu horreysay ee wakhti iyo taariikhba sheegaysay laakiin nasiib xumo wax yar kadib soo saaridii saacadanba waxaa ka geeriyootay xaaskiisii taasoo ahayd mid garab taagan ilaa bilowgii weliba ayagun wax iyaala dhalin runtii Hannesna middan aad ayay u xanuujisay intaas kadib Hannes waxa uu awoodda saaray sida uu meel ugu hubsan lahaa mustaqbalka boqortooyadan uu dhisay iyo sidoo kale sida ugu hubsan lahaa gacan amni leh waana markaas marka uu aasaasay urur macaawimo oo ugu magac daray Wilsdorf Foundation ururkaasoo gebi ahaanba ku wareejiyay shirkadiisii Rollex iyo maamulkeedaba ilaa maantana ururkaas ayaa maamula maadaama uu urur yahayna canshuur lagama qaado oo lacag badankeeda waxaa la sheegay inay ku baxdo qaab macaawimo ah waxay ahaataba shirkadda Rollex ayaa ah mid si aad looga taxadaray sidoo kalena amnigeeda aad loo sugay inkastoo ay tahay shirkadda loogu aqoonsiga badan yahay adduunka haddana gudaheeda ayaa ah mid aan gebi ahaanba la ogaan karin sida loo maamulo qofka dhabta ah ee maamula iyo sidoo kaleeto lacagta ka soo xarato meesha la geeyo dhammaan waxaasoo dhan cid ka warhaysa ma jirto xitaa waxaa la sheegay in shaqaalaha shirkaddan heshiis hoosaad lala saxeexo sidoo kalena aan gebi ahaanba la ogolayn in sawir laga qaado dhismaha gudihiisa dhammaan waxaasoo dhan lama oga waxa kaliya la ogyahay ayaa ah marka uu Hannes 1960kii dhintay inuu kambanigu halkiisii ka sii waday hawshiisa sidoo kalena uu kambanigu cirka sii galay ayagoona awoodoodii sii saaray suuqgeyntoodii iyo sidoo kale samaynta saacado si qaas loo sameeyay taasoo sababtay inay saacadoodu noqdaan mid ka mid ah saacadaha ugu qaalisan waqtigan haddaba Rollex ayaa mid ka mid ah saacadaha loogu aqoonsiga badan yahay waqtigan sidoo kalena uu aqoonsan karo shakhsi walba haddaba waxaa xusin mudan in wiil yar oo agoon iyo rajaya sidoo kalena aan waxba haysanin uu bedelay gebi ahaanba casriga saacadaha asagoo raacaya baashankiisa waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan haddii uu muuqaalkan ku cajab geliyey waan hubaa inuu sidoo kale muuqaalkan aan nasli kaaga diyaariyo ku cajab gelin doono fadlan ka war doon adigoo ku dhufanaya sawirka shaashada kaaga muuqanaya halkaas ayaa inoo ballanaa